الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد iyadoo dhammaan dalalka islaamka maanta laga xusayo xuska munaasabadda ciid ul-adha ay magaalada boorame xarunta gobolka awdal waxay ka mid tahay dhulka sida weyn looga xuso munaasabadda ciid ul-adha saakamina subaxdi ay bulsho weyn kala duwan ku dhaqan magaalada boorame xarunta gobolka awdal u dareereen oogida salaadda ciid ul-adha kuwaasi oo ku tukanaya barxadaha waaweyn ee garoomada kubadda cagta magaalada boorame iyo sidoo kale masjid jaamacul qadiim ee magaalada boorame waxana munaasabadda ciida maanta shacabka reer awdal la tukaday wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta iyo wasiiro kale maamulka gobolka iyo degmada iyaguna munaasabadda ciida ugu hambalyeeyay dhammaanba bulshada ku nool magaalada boorame adigu soomaaliyeed yihiin oo ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya lagu ogolay madaxda kale ee soomaaliyeed hadduu xamar yahay joogo hadduu joogo jamhuuriyadda jabuuti joogo iyo shacbigooda si gaara ayaa waynu salaamaynaa jamhuuriyadda jabuuti iyo shacbigooda iyo madaxda si gaara ayaanu salaamaynaa kadaali waxaan salaamaynaa caalamka carbeed oo dhan waa salaamaynaa iyoiyo madaxdooda waa salaamaynaa waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo dalkooda inay kusoo celiyaan caalamka carbeed in sumcadii xabeed sumcadii islaamnimo ay ilaaliyaanka nabadgelyooda kusoo celiya waxaan halkan u baaqaynaa in abdulaahi maryama subxaana watacaala xujaajta meel walba iskaga timiday ee tirtay ee xabadka tirtay imaa xaray carabaad kasoo kacay ee maka usoo kacay iyo mana usoo kacay in ogdaantoodii iyo nabadgelyo nabadgelyo farxad weyn bay noo tahay run ahaantii xaafadanna waxaan rabnaa inay isku tashato sida ay xaafadaha kale iskugu tashadeen oo bil xaafadooda siday horumarteeda uga shaqayn lahaayeen ay ku tashadaan oo guddi horumarineed xaafadaad samaysataan ayaan rabnaa aniguna xaafadaasan ka mid ahay farxad bayna ii tahay inay maanta xaafadaasi meel gooniya ku tukato aad bayna noo fadxadgelinaysaa waxayna taasi muujinaysaa isku duubnidiinna sida aan wanaag iskugu kaalmaysanay inaan horumarkan iskugu kaalmaysanaan doonayaa run ahaantii Thank you.